waayo waa jeneraalkii waa gaashaan la sare mawliid oo ah magaraasayay nin arrimaha ciidanka khibrad weyn u leh iyo aagaga laga dagaalamay iyo qaabka dagaalku u dhacay ayaa sharxi doonaa fadlan barnaamijka dib u soo gaaro si qaybi ah oo asxaabta la wadaaga waa maasadib waa soo bedelay waa koork waa taliye weyn way waxa weeye marka dagaalka horta ciddii soo qaaday sheegi doonaa khasaaraha wallaahi been idin sheegmay hargeysa laga dareemaya iminka laygala soo hadlayaa saddexda ambalaasna isdaba socda ee dhakhtarka weyn qaybna ay gashay qaybta meydka qaybna ay gashay qaybta CU-da dadka koomada ku jira ama dhiigga maskaxda kaga furmay ayaa la tusi doonaa labada kooxood la tusi doonaa marka waxa weeye horta dagaalka maanta ay gashay jabhadu wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee guul gaadhay waa dagaalkii labaad ee intay jabhadu jirtay si wanaagsan u cibaadaysteen caawa xataa waraabihii magaraasaayay waraabaha iminka cali harti baa looga yaqaana xaggaas laakiin waraabaha yuusuf harti baan u bixinayno yuusuf harti caawa waa dhergay yuusuf hartiga magaraasaayay jooga gacan libaax si wanaagsan buu ciiday caawa waxa uu ku ciiday nimankii afarta kurtin ahaa iyo nimankii ilma abaarso iyo muuse yuhuud iyo muuse ninkii qoladii kale iyaguna la socday reerihii adugu maryaaloolka wixii la isku odhan jiray dee isu tegtegay reeraha ilmahuwa waa garanaysaa si wanaagsan buu caawa caawa waraabihii ugu dhergay wayn dagaalkaas waxaa lagu soo qaaday aan horow galo dagaalka waxaa lagu soo qaaday say sheegeen jabhadda ee magaraasa ciidanka xoogaga gacan libaax ee beesha garxajis ayuu weerarka lagu soo qaaday weerarkaa markii lagu soo qaaday horta way ogaayeen iyaga laftoodu in mar walba weerar lagu soo qaadi karo oo xaaladdu dee isbedeshay meesha horta la isku haystaa waa maalmaad deegaankaas weeyaan waxay madheere wax yar bay u jirtaa madheerena waxaa kasii xigta xaggan kasii xigta abdeel oo iyadu saaran wadada saaran magaraasaayay wadada saaran abdeel marka madheere labay u qaybsantaa dadkii tegey baa tegey jeelka waxa weeye madheerada sare iyo madheerada hoose weeyaan labadaas u qaybsantaa marka ciidanku halkaasuu muuse dad marya calasa oo u badan qolooyinkan reer berbera uu ku ururiyey halkaas oo deegaankaas berbera laga soo qaaday gaar ahaan meesha la dhaha biyooley dadka waxaa laga soo qaaday sa lii sheega warbixintaan ku hayo magaalada la dhaha biyooley oo u jirta berbera xoogay u jirta iyo laaliis baa laga soo ururiyey waa dad magaraasa gaas dhagooleyaala maadaama meesha ciidan aan lagu hayn muusena wixii hub iyo saanad u hayey u goojacda geeyey waxaan meesha joogaana ay yihiin iska maryacalas aakee sita dadkaasuu soo ururiyey wuxuu ku soo ururiyey laaliis meesha laaliis la dhahdo marka lasii gelayo buurt sheekh iyo biyooley meesha la dhahdo iyo geelokor dadkii deganaa deegaankaas laga soo ururiyey dadkan meesha ka dagaalamaya markaa ilaa wuxuu isku soo ururiyey ilaa iyo saddex ilaa toddoba tignin ka meelahaas iyo dhowr iyo soddon ciidankaasa iyo qaar ciidanka soomaaliland oo iyaguna meelahaasii joogo booliis iyo waxaa intaasuu markaa dul keenay madheera waa garanaysaan iyadu waa saldhigiidi waa meeshii jeelka ahayd oo madheera qaybna waa jeel qaybna waxa wax lagu baraa magaraasa askarta dhibooyga ah ee cusub askarta barnaamijka hala gudbiyo askarta dhibooyga ah ee cusubba qaarna wax lagu baraa qaybna waxa weeye waa jeelkii oo jeelkii weeyaan weynaa ee madheera ayay ku jireen dee nimankii lasoo qabtay ee cabdimudalib iyo aarsada iyo ninkii kale muxuu ahaa ee faarax dalmar iyo codkayga lama maqlay miya waa la maqlay codkaygan fale uu soo noqonay lakiin dhibala si wanaagsan ma maqlaysaa waa yaro gaabin kaadiya way hala gudiyo barnaamijka marka aan soo koobaye nimankaas dee laga keenay biyooley iyo goolokor iyo magaraansaayay laaliis ayaa ciidankaas ahaayeen marka waxaa lasoo duldhigay meeshan iyagaa weerarka soo bilaabay marka iyagaa weerarka bilaabay oo ciidanka wuu soo weeraray ciidankuna diyaar bay ahaayeen isla markaa suuti gaashaan bay u qabteen waana magar hareerahay ka galeen afarta jihaba magaraasaay waa la hareereeyey kadib ciidankii soo weerar tegey khasaare la xaadlaa gaadhay waxaa laga gubay hal gaari waa laga gubay hal gaadhina isagoo ordaya ayuu magaraasa ka dhacay buurta gaadhiga buurta ka dhacay waxaa saarnaa toddoba qof baa saarnaa oo ku naf waayey meesha dhimashadu wallaahi way ka badantay iminka saddex ambalaas ayaa magaalada hargeysa sii gelay waanan idin tusaya iminkaana soo dhigaya meeshan saddex ambalaas xataa tiktoka meel walba la soo dhigay waa arkaysaa saddex ambalaas oo laba waxay sitaan meyd bay sitaan
ميدك وحا لورسي سيدا قد بضح اي لورسي ما فهم او دو حا لقين ايا نخسر كي وينابا لقين ايا قيبتي قول كي ميدك لقيني قيبنا وحا لقيني قيبتا امرجنسي دق دقا دادك ديكو مسكحة كافرمو مركا قاري قرنعي دوغا قرنعي دا فلينيم لوردي وحاو ايو بحسن ايي كي درول كاب موشي ميلو دوا تابتي وحاو اي لابركمو قوكو نتورد كي كدبنا واقا قدولي بورتو قدولي قاري سيدي سانة والقبي قاري قلقبي وحا سارنا وب ساند وحاو البوي سارنا مركا قرطا مقرسا اي قاري دمشادو تدوقف ويان للعا كلي عيدان كا حوجة مقرس هاي جبهدة هذان حقه ذي يقال لفتو ما دواي دقال قلين داو والله وقف بقى داو سوق عري لكن داو عاصي داو مقرس هاي سكف دوية وحاس وحلا شيء مع ما هميل لك الشيء لكن دو حبي سوق عري داو بس سوق عري مركا عري قال صنوا شركوا كن عي عري نوال جبي سنديو حيو دوال جبي كدبنا وحم حابسة إلا هدا مقرس هاي الله مقبل لكن waxaan aaminsanahay inay dhimashadu inta ka badan tahay dhimashadu dagaalku maanta ila maanta socday oo la isku gabalsaday oo ceed isku dhacday dadka dhintay ee waraabuhu meelahaas geedadka hoostiisa kula jiro ayaa ka badan inta loogi way waraabihiina waxa weeye waa hiigaya oo calaashu u faqanaya nimanka u faqanaya nimankii xaaraanta ka dhargay inna lillaah waraabi yusuf harti ay harti ma ahay ورابي يوسف أرتي أو ورابي ساسو فرعي إنا لله وين ورميش اللي بعثك اللي قاعدين كي موسى يهود موسى هولي خساري يقول برا وخدعي وين محابيست إن مركب وحوي دجالكو لو ساعدت بسعودي شنتي بركة قلبناه بلامي صورك كواي إنه إلا إيو شنتي أفرت مراس هذا واللي حد مركب دويد بلامي إن يقال ويرس كسوت جي وارد جبهد دجالكي كويت حالته جبهد ما دمن هلكن كعرانتي أم كوري dad kala siideen san joojiya xaaladda jabhadu waxaan sheegay inaan qof siideen jabhadu dagaalku waa inuu dhab ka ahaado dagaalku hadana dhab ka ahayn cid ka baqanaysa ma jirto jabhadu waa ruum heer cilmiya in go'aanka xaaladda ay si wanaagsan qaateen oo aanay magaranaysay cid dambe siideen maadaama maalmihii dhawayto ay barasaabka qabteen siidaayeen waa ogtiino kulli kulbooda yalba way imanayo waxay leeyahay ducada habaar qaata oo de ducada qaato oo ninka noo soo daayay وحدن بجبهدو وين الواحدن بس هو دين ديجان كجود وين شعبك ديجان وحنا شو جيّا مرول بق جبهدو حكولي رجل إنسان إن أنا عندنا سو دين عندنا أنا مجرم ساي وشل شلاع تسين ماشى دجال بق كسر هذا دجال كرة وهم بعنا إلى مجرم ساي عندنا حرقة شل عيسو الله بعنا أديك حق تاجن أديك ديجان كي لغوص ويري وين ضد دجال أنت سين ديجان كيس لغوص ويري وحق الدير روان ضد دجال أنت لما الدور يوقف marka hal qof magaran saayil la qabsado ama la dilo subxaan dhakada la qabsado ma qofkan ku soo weero waa daalib imika caawo todobaas todobaad gaar u la dhacay dhintay waa ehelnaa waa heego ehelnaari wey waayo deegan bay ku soo duuleen dad bay rabeen inay laayaan marka waxa weeye idinku xaq ba ku taagantii xaq haa nuxna jabhadu xididka naxa iyo naxariis waxaas sharciyada kuma qorna iyo naxariis waxaas iyo in Soomaali reer bal isku yimaa nimanka waa cadaw madaw weyn cadawgaasa ula dagaalamaysan sida Israa'iil ula dagaalamaysan si ka darweyn ula dagaantaan nimankaas xaq baa ku taagantiin janna ku galeysaan nuqarribu biqatlim ila Allah dilkooda Ilaahay baan ayaanu rajo iyo janna kaga raadsanayna nimankaas waa in la laaya la xabal maroodiya dhaawacooda maxaa la dhameystiray dhaawacooda in la sii daayo ma ninka dhaawaca waa in qoriga la duu tagaa madax laga dhufta waayo adigu bari ku soo weeraraya adiga kale markuu bogsado adigu ku soo weeraraya jabhadu sida wuxuu wado imika si wanaagsan wuxuu wadaa waxaan u sheegayaa jabhadu hayska deeyso dadka ay qabanayso ragay maalintooda qabatay iyo waxaas arintan waan ka wada hadalnay kulli wax dambe dama si deyn doonto way marka meesha deegaanka ma dheera jeelka ma dheera jabhadu wax yar bay u jirtaa waana jeelka ugu weyn Soomaaliland oo ay joogto magaraas ciidamadii ciidamada meesha jooga dhibboy ba hayeen kuwaas waxa loo qaaday magaraas goota cade meesha ciidamo joogo jabhada waxaan sheegay ciidamo meesha ma joogo jeel kan ma dheere leftiisa jabsada gala gudaha u gala ka sii daaya nimankan xaq u dirirka ee Cabdi Muddalib iyo ninka loo jiray muxuu arsada iyo ninka kale muxuu iyo Faarax Dalmar
xildhibaanka ninkii jabaac siyaad niman kaana jeelka markaa qabsataan ee gudaha u gashaan ka sii daaya oo ka jeelka ka jabsadaan nimankaasna hadday doonaan hay'ad raacaan oo halganka ay la wadaan laakiin nimankaas mas'uuliyad gaar ah ka saaran mas'uuliyad gaar ah ka saaran inaa gala jeelka ka dhigtaan dagaalkii waaba gasheen oo gala dagaalkii ma dhimeysho ma taalo dagaalkii horo gasheen waxaan idin leeyahay gala jeelka ma dheero waa inaa gashaan toos waa inuu gashaan ka taliya halkaa ka toogta halkaa ka toogta amar baa ku qabtaan taliyaha ma dhaafaysaan taliya ku-xigeenka waa la dilayaa meydkiisana soo sawir weliba noo soo dira annagaa soo dhigayna magaraasaa telegramka la sameeyey wixii dhimasho ah halkaasa laga daawanayaa halkan lama soo dhigi karo wixii waraabu cunay caawa yuusuf harti uu cunay halkaasaa lasoo dhigayaa qofkii raba meydadka iyo dadka dhintay ee ehlunaarin weyn ehlunaarin naar baanay gelayaan annagaa le saas naar bay gelayaan waayo xaaraan bay cunaan xaaraan bay quutaan deegaan aanay lahayn bay soo weerareen naarna way gelayaan nimankaas waraabaha qof dhaawaca lagama qaadi karo qofka dhaawaca waa inuu sii dhamaystiraa madaxa waa in laga toogtaa dagaalku waa inuu siris ka noqdaa haddii kale deegaanka gooda weyn waa laga wareegayaa laba sagaalaa dagaalka la wareejin doonaa haddaa dagaalka siris noqon weydaan dagaalka waa la wareejin doonaa laba sagaalan geyn doonaa anoon doonaa furayno kaal halkaa ka dagaal meeshan loo baahna habaryar baa loo yahay la sii daayeeyo iyadiibaa magaraasa reer hebeeda garxajse loo baahna meeshan dagaal baa ka socdaa lagu niximaayo xabaddu ma laha saaxiibtinimo ma laha ninka ku soo weeraray waa ninku dilay oo kale markaad qabato jaanis ma siinaysa dhaawiciisana waad dhammaystiraysaa sidaa gaadhiga ay u gubteen maanta gaadhiga waxaa lagu dhuftay suug baa lagu dhuftay maanta gaadhiga muuse laga gubay waa gaadhi magaraasa wuxuu ahaa cabdibila ah oo hubsaaran yahay oo saanad saarantay buu ahaa waxaa lagu dhuftay hal hoobiya lagu dhuftay hoobiya sax hoobiya hoobiya ku dhacay gaadhigaas gaadhigaas wuu gubay oo meeshaas kaga yaaceen dhaawiciina waa ka yaaceen dhaawaca de waxa weeye waraabaha ugu tagantay wixii magaraansaay meeshaa ugu tagtaan laakiin iminka waxaan idin caddaynayaa oo wallaahi soo dhigaya saddex ambalaas